gudi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen hanti dhowraha guud ee qaranka somaliland axmed yuusuf dirir. kulankaasi oo saacado kooban qaatay oo warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidyaanka uga warbixiyey gudoomiyaha gudi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland xildhibaan siciid maxamed siraadle. waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga oo badka soo dhigay in 14 hay-adood oo ka tirsan xukuumadda somaliland oo uu hantidhowrka guud ee qaranka somaliland uu baadhis ku sameeyey inay usoo gudbiyeen guddidaasi hantidhowrku. hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: waxaan u yeednay hantidhowraha guud, waxaanu ka waraysanay xisaab xidhka guddidayadii oo wada fadhida hantidhowrahana, waxaanu ka weydiinay wixii su-aal aanu qabnay. haddii eebba idmana, guddidu waxay dib uga fadhiisan doontaa waraysiga aanu la yeelanay iyo kormeeradii aanu ku soo marnay. waxaanuna wixii warbixina si toosa u wada wadaagi doonaa xafiiskiisa haddii la yidhaahdo. si guud hantidhowraha hantidhowre axmed iyo agaasimi cali oo la socda labadaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sidii faahfaahsanayd ee furfurayd ee ay dhammaan uga jawaabeen nooga jawaabeen su-aalihii aan weydiinay. wixii ra'yi nooga muuqdayna warbixintayda dambe ayuu ku soo bixi doonaa. iminka dokumentkanaan hayo kanaan sido 14 goobood oo ka mid ah maamulka dalka ayaa hanti dhowrku galay oo xisaabahooda baaris ku sameeyey. waa kuwa dokumentski nidaam ahaan golahana ka wakiila ummadda si toos ah ayuu noogu soo gudbiyeen 14-ka iyagoo aan waxbaba ka qarin maamul xumo meeshay ka jirto, meeshay ka sheekaysan yihiin musuqmaasuq ka dhacay ay ku hayaan, meesha ay leeyihiin waxay leeyihiin laga toosiyo dhammaan iyagoo dhammaystiran. yacni mararkii hore ma dhici jirin, tindooyinkii hore ma jiri jirin in golaha sidaasoo kale inta loogu soo gudbiyo la yidhahdo waxaasaa taagan. toos bay noogu soo gudbiyeen. ma jecli iminka inaanu bannaanka soo wada dhigno oo waxaanu ka wadatashanayno, laakiin waan uga mahadcelinayaa. markaa waxaa saxayay qodobka ah dadweynaha annagaa ka wakiila, annagana sidanaana loogu keenay. dhankiisa axmed yuusuf dirir hantidhowraha guud ee qaranka somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay kulankaasi ay la qaateen gudi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland. hantidhowrahana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: dhinacna waxaanu kaga wada jirnaa xagga ofasaydka iyo wax wada eegista, dhinacna waxaanu kaga jirnaa inay iyagu haddana annaga sanu shaqada u wadno nasii eegaan. runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay su-aalaha dhiibka ama qotada dheer noo weydiinayeen. annana xogta dhabtaanu hayno ugu sheegaynay, san ugu soo bandhigaynay baahiyahaanu qabno maanta ee xafiisku qabo si hor ugu sii socdo. waayo markasta baahida marka la daboolaba shaqada xafiiskuna xawli bay yeelanaysaa. runtii baahiyihii iyo wixii aanu u soo dhignayna si wanaagsan oo waxay uga jawaabeen boositifa inay howlaha wax nagala qabanayaan waanaan ugu mahadnaqaynaa. wixii dambe shaqana waanu isugu soo noqonaynaa, saasaanu ku wada shaqaynaa insha allahu tacaala. marka baahi loo qabay bulshadu u qabtay inaanu baahinana warbaahinaa. marka meesha baadhisteeda aanu si kale ugu talagalno, marmarba markaad baahiso xogahaagii aanad wada helaynin. ujeedadu waxa weyn markaa inaanu markay duruuftu tahay inaanu baahinana baahino, marka aanay ahayn inaanan baahin, markaa wax xeeroo nagu khasbeena ma jiro. boqorna axmed cabdi 5 TV hargeysa.